أيجا وحرن قليف محن كهد لها دبعت تدا نجها سو حق بيها وأنا بولد أي دي بندقنا هاي تقوى مساجدك أون كنا هاي وحدا نوب الله ودم أها محل ده تبي إنك يكون لعدة هل كروحك ما أكادو سامحها جرتا دوينا ودم بس ما سهدان لقى قبلين دبعت تدا نوب درن ودبك يبيها محينا كسعتا مامولك مجالد الدتك كمسؤوليالك ما نهلنا بيو ما نسوي جرايم بي أفك من مجيب نو لهين لو تدا يدفك علمه إسقول ك مرك إما لان وحي ورابين ملاه راشين كنو يال وح إكو كرنا إنا ملا أنك هو يوينها لتر بان قادنا إنا مح هذا إنا مجالد إبدة هل تمان لا يرب أن تشكو سوق قادنا إنا كرتا داي نقطنا شم بقول شيلن بلولي تبرتنا ما هينو مساكين إلهي بانهاي مساكين إلهي بناي مساكين تنين أوك ماله مجال هذا وان سفر لنا لب كاين إذا واتدا وانت هذا أنا بيش الربلان أي سوغلي هذا أنا الله سبحانه قادر كبا هذا أنا أم أسكي أنا كجيل سن هاي نادي واتدا نهاسي لب كم يدنا ودر ما ودر هاي ناسي ودك دك بدن إني نجس سوغران أنك إذا واتدا نهاسي لب كي يبيع يضبك والسو دي فلقة والسو لبضة والسو دي بجريستة لكن أنا أقول لك أنا محمود أو لك أنا دجن لك أنا أقول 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 لك أنا بل دي بنوصر حسوستان وي دي بنوصر دوران هادانا بيش الرولان اي سوق الشيء انتا عاق من اسكالا عرينا بيل الرولان عاق وحما ترو مع عطسان اينا بيلا انتا نهاي ستاي دبلا انتا نهاستو اني بل قدال نلوصر حسوستو ددوين هو دي بان نهاي بل دي بنوصر دورة او ديبكا نهاستو وحي نوغا قبان كران نلوغا قبتو انا ليدا دارش عبد الله او كنا البول ليدي قريبا سداد بلدوان او من هاي اون كاين اون هاد اه ما هو اون او سبن سدي توبوين بان نو سرنايين وغور بيير دورتان ان كو هيسناي دولكا او لو دار ودادي لو قوداي او دولكا لو قود قوداي هله هيراي دورتان كن وان وايناي waxaan rabnaa maxaa la dhihi jiray dawladda dadkii aan soo dooranay ila dadweynaha dhadhaaf ku nool inay oon kaayn ay dhibaatada inay arkoon waan oomana oon aasaad u xumbaan u oomanahay dad ma haysana biyo ma haysana maxaa la dhihi soo baana soo gal raba laan baana soo gashay waxaan rabnaa oon kaayn dib kaayn in la arko oo sida ugu degdeg badan tuubooyinka biyahina haddii loo biyahina loo soo siiday waa aniga ah Cabdiqaadir Siraad Ibraahim ku nool Buula Dhaydhay gaar ahaan xaafada Taqwa waxaan ka cawaneynaa oon shayga noogu hore oon noogu daran waa oon muddo laga joogo sanad gabadha walaashay iga horeysay say sheegtay beeshin baan iska hoos dhigin jirnaa tuubooyinka waan dhurin jirnaa saas baan biyo ama toban caag ama shan caag waxaan aan ka helno saas aan ku maarqabne muddo hadda sanad laga joogo intay company-ga imaadeen oo beebashii la qode oo beebashii la bedele oon zaaid ah baan nahay ilmihii iyo caruurtii iyo dumarkii baan naga dhamaadeen oo kala hareen aniga Cabdiqaadir hadda ahay waxaan codsan governor-ga laga soo bilaabo member of parliament farah macalin mca dhadhaab maxamed cabdi farax tafadaliini waxaan rabnaa inaad degdeg noo soo gaartiin waan oomannahay ilmihii anaga dhammaadeen shalay kuuraa noogu imaateen kuuraana siinne guryaha noogu soo galayseen maantana dhibkaayna ma fiirnahaysiin cawashaan cawanne dhiyoo baan aadne odayaal baan aadne marka waxaan ii sheegay walaalyaalow waan oomanahay maamul xumana way ka jirtaa xagga biyaha wata marka anigoo hadalka sii dheeraan ku dheeraanaynin governor-ga MP-ga MCA-ga inta shalay kooraha guryaha noogu soo galeysa oo noogu imaaneysa maanta inikaan ii baahanahay waan oomanahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh anigoo leerta Cabdulla Xuseen buulada degan buula dhaydhay oo masaajidka Taqwa jiiraan la'a waqti badanna dhadhab aan fadhinay waxaan maanta ka caawaad haynaa wax la yidhaahdo oon
iyo dabal aan oo kale aan aan ahayn ummadda dheedhaab oo dhanna ee u badan tahay laakiin khaas ahaan marka hadda xafadaha inaan ka hadalno weyn yaa samtan biyo maana kamaana helin waxaa jira shalay waxaan arkay aan waxaan ku tukada waay salaad subax waan gabagabaystay masaajid waan gabagabaysanayna magaalana waa degannahay ciladaas aan haystataa wixii aan maanta ilaahay baa galma lagalaa waxa gaargaar aan garabn iyo garab waa dad kale soo doortay ee dhaadhaab warka intaasaa kaa baxay waa nabadgelyo korontada waa saaid maxamed la yidhahda dabka biyaha maxay karaan korontada korontada markaad waysay biyana waysay isku dhafeergaritanni maxaa la yidhahaa maxamed xuseen cali maxaan ku noolnahay degmadan dhaadhaab buula dhaylay masaajidka taqwa waxaan ka cabanhaynaa oon aad u baahsan oon u dhaafay nafgooye waaye kana haysta annaga waqti jiilaal oo qorxood ahaa lagu jiraa waagii biyo waan helaynaa aan dhihi jirno hadda aan tilmaamay oo animaba garanayay beebkan aad arkaysa maxamed baarilow markii aan soo qabsanayay saddex kuna ogolaasho ahaa laiga qaaday weligiina intaan saa dhaho oo beebka la geliyo tabanle kuma dhaansan fiijaan baan u dhigaa ama digsi baan u dhigaa tolofkii labada kun ilaa kow iyo tobankii ee hadda laxdooda waan ku samraynay maxaa u maleen biyaha anaga ahaa weelka la haysto dadkaney daraamkaasaa u weyn biyo aa ku maalan qadi rabto jeelilaqsideesta oo habeennimo kugu soo dhaceen oo qofka bilcaanta ahaa inay ilmaheeda isqabanaynin laga yaabo oo ilmihii yareeraa oo ay ka soo toostay ayay ka qaban aasa jirin biyo ay u soo toostay laba iyo tobanka aruurnimo marka la tugoodana laga wareejin rabo ilmaheeda inay marada ku marinayin hata waa wax dhici karta oo dhib maaratay biyihii hadda habeennimo usoo dhacayeen haddana biyo ay beeb ku dhaansanayso oo maarata halka ay ka soo fadhiisanay ahayn markaan biyo haysanna markaasay ahayd waa un ku samraynay oo dad afkiisa qoyan baan ahayn hatase laakiin haddana inta laba sane saddex sane ah garjanka maba soo qoyo beebka waxba tif kama soo dhaho maamulka haddaad ka hadasho muxuu dhihi biyaba kuuma hay inase laga warqabin nalama ahee in lagugu fiirsan baad moodaa ana system dowladeed oo saan oo kale ee weligay degmadan dhaadhaab ah meel kastaba dowladan baa ka jirtaa inay dowlad ka jirta waa meeshan ma moodaysid soo waxaa laga wareegsado ama biyo la siin maxaad moodaa duqeeda hadalkiisa laga cabsanayo ama ninkeeda lacagta leh dadka saa hata hadda toban qooska tobanaad markaa gaarto biyihiisa ama suuqa waaweyn aad degta dadka korofooyinka dhisan booyaad lama imaado waa biyaha ceelka wuxuu ku dhisanhayo ninka dhagax dhisan oo kaa hooseeya waa saasoo kale annagana maxaan joognaa inaaba guryaha ka guurno oo ku fikirnay oo hoosba degno guri gira aan ku bixino sife aan biyaha hoose ugu dhawaano marka magaaladan jiif bay leedahay maamul baa soo dooratay gaantu reeb ah kanfanaa soo dooratay baarlamaan baa soo dooratay marka ina nalagu fiirinhayaan u arkay waxaan inay la moogyahaa ana ilama aha korontada waa aleysa dalik hata caafimaadka markay aadaan bilcaanta u reyda farmasho un baa loo diraa korontadan aleysa gadaali koronto maba aragnabo marka dhibkaasaan haya oo fool xun hataa qooska tabnaadoo intaad wareegta garjan aad u qaadato maxaa laga yaabaa maamulka biyaha maamulaya inuu qofka mashiintiisa socotay aad diiqaba kasoo shuban laheed uu dhaho mashiintaa kaa guuri maxaa dad oogu dhaamin waa nin odaynimo oo dad inuu badbaadiyo oo maamul ku jira ninka saadhihi maxaan codsanaynaa haddii xaqa laga cabsanayo oo ilaahay laga cabsanayo oo qabri iyo qiyaamo dadka ay ka dambeeyaan oonkan in nalagu fiirsano oona laga soo gaaro magacayga waa khaliif cumar waxaan ka cawanhaynaa oon haystaa muddo aada u fara badan waxaan degannahay horta marka hore boole dhaydhay khaas ahaan masaajidka taqwa agtiisaan deris la nahay dhibaatooyinkana haystoon ka cawanhayno uu weyn waa biyo la-aan iyo koronta la-aan run ahaantii biyo la-aanta horta muddo badan bayna soo haystay sidii dad iga horreeya u sheegeen sideed bilood uma dad qaar baa biyo la-aan ahaa dad baa sanad ahaa way soo daba socotay markay hadda waxaad moodaa xaafadaha annaga hadda aan ku joogno ilaa wixii naga koreeya kudi biyo la-aantii toos bay inoo wada saamaysay run ahaantii meesha hadda maanta gurigan hadda aan ka hadlay aan joogno tuubadu biyaha ka dhaansanaya wataa meesha taalla waatan hoos ku jirtaad u jeediin meel hata intaasoo sanad ku dhawaad biyo laga cabay ma aho waa kuwan caagadaha biyaha u ku dhaansanaayeen gurigan xaafadan yarta waxaa laga inay sideed qof ama toban qof ay ku nool yihiin oo biyo la-aan ah dhibkaday iska leedahay taas dhib aada u weyn waaye marka dhibka u weynna waxaa kow ay ka tahay maamul xumo ayaan kolleyl u aragnaa inayna haysato dheedheeb waa meesha ugu biyo badan marka la fiiriyo meelaha ceelasha leh
وماش أو بيه بدن بد با إلهي نسيه أو معان بيه هذا لكن وحي مامل أهو انتو بيه نوغ صفي عن ناصي يان بيها كوان بيه الهن أيانا هاي سنين ان رون هانتي ايدا أيانا هاداتكو موضع دانو أما مسؤولين تو موضع دانو بيه سان أكسونا هاي النظامك وحق شقه كله كاونتي غافمنت وحان ايدا أيا دوشة كسارة هنا كاونتي غافمنتين وخاصة كي هاي مشيموا نظيف جامع مشيموا وحان قاعد سنين أناغو ريدا داب خاصة هان ريبولو داي داي iyo dumarka in haweenkan meesha tuulan ku di isku soo baxeen bishii ramadaan oo barakeena sanad ayaa soo gashay waxa laga yahay wax inaad warad ka hayn aad ogsooneen laakiin walaalow oon baan haya khaas ahaan waxaan si caanaynaysana wasiirka biyaha loo dhiibay oo maamulka biyaha iska leh oo gacanta loo galiyay maalo idaacad soo ka hadlay maqlay oo leh intina gafanaha u tagin wixii biya ani isoo weydiya direct hadda adan ku dheert garaynayna dhadheeb baan joognaa bahatmaayan kuma lihid xafiis dhadheeb aad ku leedahay intaantan aan kaga caawanayna malho waan oomanahay dibku weynanahay sa waxa way hadaa cawad waxa u tagi chief ama diyoobad u tagi ama dc baad xafiiskiisa tagi dc iyo diyoon ama chiefna wax biye maamul waa mas'uul mayhiin wax shaqo ku leeyeen ma jirto mas'uuladda waxa iska leh county qaas ahaan wasaaradda biyaha water ay ku shaqale waxaan rabnaa maamul oo sida gawaasko kan gaaris oo kale taa in dadabna loo keeno dad iska odayaal ah oo dadba ayaa ceelasha gacanta ku haya sometimes hata waxa laga yaabaa duceeb meel biyo baalki beeb uu kali giray ama dheeb ka imaado inaysan fahmayn baa laga experience ka ay lahayn waxaana dad khibrad leh oo hata matoorka duusu cilad imaada garan karo fahmaayo oo wax walba dhan leh meeshan water xafiis waxay ku leedahay xafiis ay leedahay jirta wax maamulo joogo la keen ma wajinta maan aragnaa waxaan ugu dacwoon wax u cabaana toona ma hayno maamulka dhadhaab oo water dadab sub county in la loo xoojiyaan rabna ceeb waaye anoo maanta 2023 marahayna waqtigan adduunkan horumar casri la maray inaan ka caawadno biyo oo gabdhihii ilmihii yaraa dugsiga inta iskuulka aadi lahayn hooyoyinka ilayn hooy ort inta iskuulka la gaarin caagad iga soo garaan gaar ee magaalada hoose waxa dhibaato waay booyada biyaheeda 3000 oo wado waxay qaadaa 2500 litr maxaa 2500 litr ay qaadaa booyada markaa 3000 litr qaadaa tii ayaa 3500 ama 3000 shil markaa barid ee laga yaan lagu shuba kuwa waa haysanin ba 3500 ama lacagtaas booyada lagu shuba aan haysan masaakiin oo laba berilaa guri dab aan laga shidanin muxuu ku shuban marka walaalayaalow ilaahay ka baqa bir ramadaan baa soo gashay in cidna ma dacayeen hayno oo lama qasdahayno laakiin waa dibna haysto waxa la yiri oonka waxa keenay qoraxda waxa intan hadda maanta isku soo bixiyo meeshan isku nimaanay waa oonka dhibaatadan haysto ana waxa la yiri mawlid ma uguura لماذا جيران لو غورغي مسيسري جيران له حن املين بيش تدواد ان سو دافنا الا حدو بيش سدخ ان مرين انت ايدا لتر كمان لا سن ادين وي غدا ان سو دافنا انو سكر قب يا علمي عيدي او ما انت افخو كو ورجلين يان اما وي غدا ان سو دافنا انو سكر قب او اسبيتال كي اما يا عد ما انت اونك ان كو لتر بي ان هيسن يا 3 ساعه هبين ما اماد جردن غران غرس ما ابرك سارت ميل كنيد يا اي دهان بان كاسو دورت ما سو قادي كره ما سو غران غني كره وا 4 ساعه هبين ما سال اوخر دعاي انو جلبه امروي ما انت اماد مركه سومالي وحي تر ادمل وحي بورن بو فريا الهي وحي بركيسن انا كان مدح دمانت لو سو غشاي نينك ام بي يي نينك كفانها اني دد بركيسن يينو ما انت لارغي يا سوغينا waxaa la yiri geel rimankiisugu gaajo way ku raagtaa dhisiye mar buu dhali dambarkiisa maalo uu gaajada ka raysay inaan gaajada ka raysanay iyo oonk yar moodayn soomaali maxay tiri nolosha aanan naftar biyo labadiiban wayna sooma gaajada la salaaf marka waxaan sheegayna haa la yiri nima soorta oo aan ka saaxan idima sugto oo ku soo socdo madaxda waxaan u sheegayna shalay waa ogeyn saamada u luleeyaan ku dhamaana dib wax loogu soo noqdo ma aragno kii loo jisaxday kii kale waxba la garan la'ay inay aad nooga dadaalaan oo dantaayna ay fiiriyaan maxay la waan gursaday kaalmay waan intee xabaal waan ciirto way ceybi markay shalay xabaashi ay joogaan waan xabaalna haddana dhaqan baa lagu jiraa dhaqanka inay loogu imaadaan baa la rabay dhantooda waan la'anay marka dhibkaasaa jiraa intaan ay sheegta uma anagana haasaa ka mid biilaan iyo dablaanaa jirtaa dada oo muxuu xanuun qabaa oo gaas qabaa biilaan dabka marna haween sidee saxweynaa biyaha u kaxaysaa biya fiirinaysaa biya oo joogin arkaysaa jilli qar ka socdo dhibkaasaan haystaa ee dadkii la doorto xanuun toro ay biilaan shaxaysaa biyaha loo keeno magacaygu faadumuhuud oo degan magaalada dhadhaaf gaar ahaan buuladayday masaajidka taqwa
oon baan ka cabanaynaa oonkayna maanta shalay wax ah ma aha marka waxaan rabnaa dadweynaha iyo dowladda inay naga soo gaaraan bil rabalaan baa noo bilaaban haysaa kuleelka aada buu u jiraa caruur iyo adduunya waa la haystaa biyana male dhibkayna taasaan ka cabanaynaa toonka kadaalika waa sidii oo kale koronto la-aan biyo la-aan wax ka dhib badan male anoo haboon xasan eh biyo la-aan baan ka cabanaynaa umul baane ilmo yar baan dirsanay ilmo markaan dirsan biyihii waan soo soo waynayn way ii imaanayn ilmo yar wax garab naga qaban ma laho waan rafaadsan in biyigii iyo kafanihii iyo konsolka aan dooranay maxaa rabnaa inay biyo noo soo sii daayaan dabkana loo soo sii daayaan rabnaa si degdeg ah oon anakan u cadansanayna inaan biyo la-aan nah oo ilmihii yar naga dhammaadeen oo ilmo yar middeeda kale si aan u ororaan eegan t v ku dhacday maxaa rabnaa magaalada dhadhaab inay biyaha si fiican noogu soo siitay ilmihii oomanaayeen oo ilmihii maanta inaga oomanaayeen inay waxaan rabnaa biyo na siiyaan ilmihii markay iskuulka aadahayaan eeko biyo soddon iskuul ma aadi karaan dugsi baa laga rabaa iskuul baa laga rabaa intaa eeko intay aadi lahaayeen eekana biyo na ororhayaan anaka waxaan codsanhaynaa magaalo dhadhaab inay kafan iyo biyiga ina soo gaaraan oo biyaha inoo soo sii daayaan biyaha inoo soo sii daayaan middeeda kale maxaan rabnaa inay dabkana si fiican loogu soo siidaa ilmihii ardayda dugsiga ay akhrisan laayihiin laakiin waxaan rabnaa in biyaha naloo soo siidaan.